asalaamu calaykum waa walaashiina talasiniini maanta waxaan talentideeda inaan maanta id ku soo bandhigo dee noo bilow teemo teemo waa gabadhii istaalka talisaniini taliso xaliso dalkeedan waxaliso jah asxaabi heesku waali harta waan idin soo walaa aad iyo aad waa ugu faraxsanay maanta farxaddeeda inay ila qaadataan dee markastaanoo faraxsanay arki jirtay maanta waxaa taalintida u soo bandhigay sidaa caayda iga joojisaan dee anay amaanta waan jeclahay waa ogtiin talisaniini yaa la dhahaa magac dheeldheelku maahan wejigan quruxda badanaa leeyahay ee ummadda oo dhahayaan hor u soco waa ku faraxsannahay sababtoo dadoo weyn ayaa soo dhiirigeliyaan dhiirigelintana walaashaada dee way ku fiican tahay dee waxaani afrikada kale kama imaadin waa soomaali waa dhiig soomaali oo kugu jiro dee un walaalo un baan nahay marka inaad dhubka laiskala daayo jah saanoo qurux badan arag waxaa leedihiin war istaalkaanaa leeyahay kaamirmaan ku qabadeed istaalkaanaa leeyahay caawatan way kala kacsan tahay waxaa joognaa meel dalxiis aad iyo aad weligeeba laa keenin oo ku faraxsannahay nidhahay asxaabta aad iyo aad marka farxaddeeda waxaan jeclahay inaan ila qaabto naga qayb qaa dhammaan macaamiishii dr amiin samakaa dhaktarka caruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo samakaal hospital oo ku taala dalcadda taleex kasoo horjeedka idaacadda danan xarunta beeko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah eber lix hal todobo lixdan iyo sagaal sagaashan iyo sagaal labaatan iyo sagaal fiiro gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli dhaktarka murugada taalintideedna inaa mar kasta oo waxaan jecla inaan nii soo bandhigo caatinda iga joojisaan caawarta maysoo caynaysiino sababtoo ah taalintideeda waa aragteen soo maahan asxaabteeda aad iyo aad a umaadsantii sidaa ii dhiirigelisaan oo quruxda badan waa ku faraxsannahay waayo sababta ii dhiirigeliseen dee aan inaa social media ii baahan yahay ayaa ogaaday dad qaarna oo caannimadeeda ku xunna way jiraan way iska buuxaan leh dee telaya saan baa qurux badantahay talasaniina saan bay qurux badan tahay ee naga daaya caadinta laakiinse caatintiina waxaa u arkaanay in dhiirigelin waayo ana wax kale inaan sheego marra waayo familkeega joogo faniskeega waan jecel haddaa idinku xumaan igu barateen harta qofka markuu ii sheeg oo la jecel yahay waa la caayo waa la dilaa waxaa u dhuftaa laakiinse qofa aqoon u lahaynin lama caayo waxna lama dhaho salaantaas gaal iyo muslim waan ka dhexaysaa dee markaa uun saana oo qurux badanahay foolxumada iga daaya harta asxaabteeda aad iyo aad aa ku maadsantihiin sidee taan oo caawidaa sida quruxda badan oo waqtiga iyo juhdiga quruxda badan ood iga soo bixisaan oo ku qanacsannaha idinkana waa igu qanacsantihiin sidaa social media u joogta taalintideedaana ku joogaa waa ku maadsantihiin taalintideeda wax maa ka leedihiin caatinda inaa iga daasan taalintideeda dee commentiska wax wanaagsan uun ka soo qoro everyday waan fiirsadaanie caydiina waan fiirsadaaye ee caydi iga daayaa dee ma biibaa soomaali dhanba ka tagaa dee saleecaynahay maya soo maahan dee taalinti baa ku joogaa taalintiya ku joogaa asxaabay dee caawatan waxaa meeshaan u taaganahay maasha allah waa taagan alxamdulilah taalintideeda inaad soo bandhigaara oo jedin asxaaba aad iyo aad umaadsantihiin sida quruxda badan ay ii daawateen anigoo talisina walaashiina waayo ee si quruxda badan haloo soo dhaweeyaan ii leeyahay ee ii soo dhaweeya saan baa u qurux badanna dhawanadeeda ilkaheegi furuurheegi dad baa waxkasa sheega waxaa maanta qofsan u faraxsannahay sababtoo mar kasta way iga farxiseen waayo qofka markaa la soocaana dhiirigelin bay u tahay cashiro badan ayay u tahay marka waan idin jeclahay sheer hala dhaho hala laay gareeyo sida quruxda badan oo naga daawanayseen durdur medio waxaa naga codsanayaa inaad sheergaraaseen laag dhahdaan oo commentiska ku soo qortaan wax wanaagsan oo ay dhiirigelisaan aad iyo aad u maadsantihiin baybay Thank you.
يوسف هو صاحبه نمكي صاحب هذا وحسر في جري برفكت ماني هاي وش وانه أني وكويس أنا بوحك الله ما أنت دم ونكس بيدا ديجان لها عيار أدقى جرتو إلا حتى نحلو الله تلفون كودنا دنسين هذا ما حالي لابدي نحل كينا بس الله ينهيسو أياكو برادي وركاس مرة على سكرتكي هذا أبك بس أونلاين سودك سيدك adigida aad ka heli kartid Pesa online exchange waxa kamid ah sarifka lacagaha perfect money iyo one xbet hadaba kama aran noocista qof kale la soo dag application ka casriga ah ee Pesa online oo ku qor play store ka ama app store ka Pesa online kadibna gali nambarkaaga waxa ku soo dhici doono code ama otp gali halka kuu muuqata si fudud kaga sarif lacagahaaga wixii tabashiyo tala ahna فضلاً نقل سحري الواتساب كشاشة دايدن كمغدا وراسح بيسو وها قبترها صرف كبيسة هذا